golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaasi. Kulanka ay xildhibaanadu yeesheen ayaa ah kala fadhigii 84aad kulankiisa 3aad ee golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana inta uu socday lagu soo gudbiyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga joogtada ee baarlamaanka oo uu soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale golaha laga hor akhriyey warbixinta guddiga joogtada. Xildhibaanada ayaa loo qaybiyey ajandaha rasmiga ah ee kala fadhiga 48aad inta uu socdo looga doodi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu dambeyn golahu soo xiray. Waa inoo iyo berrito mudanayaal iyo maalinta sabtida ah iyo guddiyadii soo diyaar garoobay iyo shaqadayna bilowno. Maantana fadhigu intaasi inoogu egyaa waa inoo xidhayay. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra Cabdixuseen, Sahra Wadani, warbaahinta City.